xiisadd aad u adag oo u dhaxaysa maleeshiyada kooxda khawaariijta e al-shabaab ee gobolkooda sii dhacya iyo odayaasha dhaqanka beelaha dega degmada ceelbuur ee gobolka galguduud ayaa ka taagan gobolkaas xiisaddan ayaa cirka isku sii shareertay markii khawaariijta al-shabaab siyaabo kala duwan ay isugu dhaceen qabaa'ilada dega bariga gobolka galguduud gaar ahaan magaalada ceelbuur ee gobolkaasi iyadoo oo xiisadda koowaad ay ka soo bilaabatay deegaanka wabxo halkaas oo dhalinyaro deegaanka ah oo ka carooday fal gacan qaad ah oo mid ka mid a maleeshiyada kooxda khawaarijta al-shabaab uu u geystay gabar maqaayad ku iibinaysay gudaha wabxo dhallinyarada ka carootay falkaas gacanqaadka ah oo saddex ahaa islamarkaana maqaayadda ku sugnaa ayaa garaacis nafta ku dhaafsiiyey arxaanlaawihii ka tirsanaa maleeshiyada kooxda khawaarijta ee al-shabaab iyadoo markaasi kadibna ah khawaarijta dhallinyaradaasi saddexda ah usoo qafaasheen degmada ceelbuur khawaarijtu waxay go'aamiyeen in saddexdan dhalinyara ahba la toogto balse taasi waxaa ka biya diiday odayaasha dhaqanka ceelbuur oo iyagoo is hortaagay inaan dhiigooda la daadin dhallinyaradan reer wabxu taasoo keentay inay isku dhacaan horjoogayaasha khawaarijta al-shabaab iyo odayaasha dhaqanka degmada ceelbuur qayb ka mid ah dhinaca kale isla odayaasha dhaqanka ceelbuur qayb kale oo ka mid ah iyo horjoogayaasha khawaarijta al-shabaab ee ceelbuur ku sugan ayaa iyaguna ay xiisad xooggan sidoo kale soo kale dhex gashay taas oo ka dhalatay markii odayaal dhaqameedyo diiday inay bixiyaan lacaga baada oo khawaarijtu ay ku soo rogtay laga soo qafaashay deegaanka garable oo isla gobolka galguduud ka tirsan falkaasi odayaasha reer garable lagu soo qafaashay waxaa hogaaminaya oo ceelbuur ku soo xeray odayaasha dhaqanka horjoogay macallin salaad gabayre oo ka soo jeeda isla deegaanka garable isagoo markii odayaal ka yimid deegaanka ceelgaras oo ceelbuur ugu yimidna uu si cad uga diiday inuu soo daayo odayaashaas adeeradiisa ah ee uu ka soo qafaashay deegaanka garable ee gobolka galgaduud odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna dhankooda si cad uga biyadiiday inay bixiyaan lacagtaasi baadda ah ee ay khawaariijta al-shabaab ku soo rogeen odayaasha ugu xiran ceel buur waxayna odayaasha ku hanjabeen inay dili doonaan wiilkooda ka fallaagoobay ee horjoogay macallin salaad gabayre tani waxay sii xoojisay khilaafka horjoogayaasha kooxda gabalkeedu sii dhacaya ee al-shabaab kala dhexeeya dadka degan bariga gobolka galguduud iyadoo xiisadanina ay gaartay meel aad u sarreysa waayo horjoogayaasha ku jira khawaarijta al-shabaab ee kasoo kala jeeda labada beel ee deegaankaasi dega ayaanan doonayn in laga horyimaado amaradooda taasi oo keentay in ay dhexdooda u isgaadgaad ka bilowdo odayaasha dhaqanka ee degmada celbuur ayaanan ahayn odayaashii ugu horeeyay ee ay si toosa isaga hor yimaadaan horjoogayaasha maleeshiyada kooxda khawaariijta ah ee al-shabaab waxaana al-shabaab sidan oo kale horey uga horyimid odayaashii dhaqanka ee gobolka hiiraan iyadoo khilaafkaasina uu xilligaas soo dadejiyey cimrigii joogitaanka al-shabaab ee gobolka hiiraan